kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo 7 qodob laga doodayay ayaa 2 cishe ee uu furnaa waxaa si adag looga dooday leelka magaalada Berbera iyo xaaladda uu ku sugan yahay kaasoo muddooyinkii u dambeeyay si lama filaan ah u baqtiyay iyadoo lagu jiro xilli xaga ah oo aad u kulul. Haddaba kalfadhigan ayaa golayaashu food isku dareen iyadoo ay ku soo beegantay weliba iyadoo qiimaha unitkii leelka hal kordhiyay intii goluhu fadhiyay. Qiimahaasi oo hore u ahaa 0 teddy ayaa xilligan ay ka dhigay maamulka shirkadda private-ka ah ee leelka Berbera gacanta ku haysa ay ka dhigeen 4.9 kuna dhow $0.5 marka dhinaca kale laga eego. Haddaba xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo isagu ka mid ahaa ragga sida weyn ugu ololeynayay in xilligan leelka golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay wax ka qabtaan qiimo kororka iyo weliba baktiga inta badan uu baktiyeeyo iyadoo xilli xaga oo kulul lagu jiro ayaa warbaahinta madaxa bannaan uga waramay halka la isla dhigay xaaladda leelka ee magaalada Berbera iyo bulshada cabanaysa. Su-aashiina arrinta ku saabsan leelka arrintaasi waxay ahayd ajendayaashii golaha ka mid ahayd. Intii kalfadhiga golu socdayna waxaa soo korodhay in qiimihii leelka la kordhiyo iyadoo cabashooyin hore oo koobkoobani jireen. Qiimaha leelka lasoo la kordhiyeyna waa wax duruufta dadka taabanaya. Marka golaha iyagu dood adag oo waqti qaadatay oo ilaa shalay socotay oo shirkadda dhex martay baa golaha iyaga dhex taallay. Shirkadda meesha deganina waa shirkad private weeyaan. Golaha iyagu wax marka doodaa lasoo dhigay 2 qodob buu ajendihii kalfadhi ku soo ururay in goluhu cod geliyo oo markii ugu dambeysay la isugu yimi waqti kasta ha qaado. Codka la isugu yimi wuxuu ahaa uun ma golaheennu ma maantu wax ka qabtaa laydhka oo go-aan ka gaadha inuu duruufta korodhay ee laydhka ku timi in dadka laga caalay dowladda hoose ay contribute garayso in laydhka lagu celiyo 0.3 maanta go-aan ka gaadho qiimaha in la celiyo oo dib loogu celiyo iyo qodobka labaad oo ahaa maye maanta yaan go-aan goluhu ka gaadhine guddida fulinta ee golaha loo xil saaro oo arrinta guddida fulinta ha loo daayo. Marka golaha iyagu cod baa la geliyey, golaha iyaguna cod buu ku kala awood badan yahay oo meesha dooda taala cod weeyaan. Anagu dooda adag baan geynay golaha, laakiin doodii goluhu waxay ku soo urtay markii la yidhi ma maanta inu go-aan ka gaadhnaa oo inu qiimaha go-aankiisa hoos u celinay inu contributionka iyo waxay dowladda hoose shirkadda leer ku kabayso si aan qiimaha halkii looga qaadin. Dooda markii la yimi golaha iyagu 7 xildhibaan oo golaha ka mida ayaa waxay isku raaceen inaan maanta waxba laga qabanay arrinta inta guddi fulinta loo saaro in waqti la siiyo. 7 xildhibaan bay isku raaceen, 4 xildhibaanna waxay isku raaceen in isla maanta arrinta wax laga qabto oo goluhu go-aan degdeg ah maanta kasoo saaro. 2 xildhibaan oo ka mid ah oo ka aamusayna oo gudoomiyaha iyo xildhibaan kale ka aamuseen, waxaan doonayaa in arrin doodaasi dood golaha dhex taalaba ahayd, laakiin goluhu cod buu ku kala awood badan yahay. Marka 7 xildhibaan oo golaha ka mid ah u codeeyay arrintan, iminka guddidii goluhu ay majority isku raaceen waqti la siiyo, arrintaas la isugu maqan yahay, dee guddidaasu maana laga sugin. Wayasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera.